إن الله وإنا إليه راجعون waxa goor dhaweeyd abaar magribkii wax yar ka hor ku geeriyooday goobta aan taaganahay oo ah tooxa weyn ee Hargeysa qaybtiisa ama tooxa briishkii ee qadiimiga ahaa ee briish liicliic lagu magacaabo jiray ama balayga dhooqaale wiil yar oo 4 jir dadisu tahay wiilkaas oo tooxa la jaara ama xaafada xaafadaha u dhow degan wiilkaas waxa dhalin askari oo ka tirsan ciidanka RRU-da waanu ka tacsiyadeenayna waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan doonanaa inaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa la wadaagno goobtaasi inaanay ahayn goobtii dawladda hoose caasimadda Hargeysa dhistay tahayna goob waqti hore oo dhowr 12 sano muddo ku dhow ah laga dhisay goobtaasi waxa ay tahay goobta imkaan ku suganahay waxa weeyaan deewaanu ka xunnahay oo waa ilmahayaga ilmahayar ku geeriyooday goobtan waxaan rajaynayaa hadii Ilaahay dhaqdo in Ilaahay wax khair qaba ama bedel khair qabo gelin doona ilmahayar qoysku ka baxay waxaan ku suganahay balagii Cali Dhooqaale ee taliska ciidanka dabadiisa gaar ahaan briishka biibsiga ee Hargeysa runtii meesha waxa ka dhacday maqrib ka hor ilmayar maqno 4 jira ayaa ku dhintay cabaaro 6 fiidnimo runtii ilmahayar wuxuu degan yahay albaabka ka horeeya taliska ciidanka booliska xafadooda waxaan dhalan in ciidana runtii arrinkaas oo arin naxdin leh markay meesha dib timaado aad aragtaan waalidiin ilmahoogii yaraa ka dhintay halkaad ugu tacsiideen lahaydeen oo uga qayb gal lahaydeen ma aha inaad been ka sheegtaan oo tiraahdaan meel kaas ku dhintay meel noocaas runtii ilmaha yar waa jaarka taliska ciidanka ciidankii baa nala jooga warbixintii baa taala marka ayaynaan faafinin arin aan jirin oo beena shacabweynaha reer Hargeysa waxaan uga digayaa waqtiyada aan ku jirnay wax la roobaad mar walba waxa aragtaan digniin ay soo saarayaan in hay'adaha amaanka qaabilsan ama masiibooyinka qaabilsan oo ah in laga durko goobaha dooxyada ilaagaha biyaha dhaamamka jidhaamooyinka taasoo masiibo keeni karta sidan oo kale haddoo kale caawo kala dhacday magaca shacabweynaha reer Hargeysa waxaan uga digayaa sideeda degmada iyo eriyooyinka ay caasimadda xukunto inay ka digtoonaadaan caruurahooda ka ilaaliyaan waqtiyada roobka ilaahay baa qoray waa qadar aad baan uga tacsiidanayaa askariga oo geeri ah naxdin leh waa ilmahaaga oo kale waa ilmaheenni waa ilmahayagii oo kale taasumaan ka soo qaadayaa